mini ereed ee laxanka waxa ii sameeyey yarka saaxiibkay oo hadday heesto runtu waa la muran laxanka sameeyey ereed ee laxanka baa sagaale muusigani waxa ii tumay saman carab biree dhahan asigana saaxiibkay aad iyo aad aan intuugu salaama ereed ee laxankana waa cali birshaabi codkana waa anigi waa garta heestaasa idinkaaga dhex baxayna ifka juhuradeeda isimkii wixiishooda kaad aslub wacaan idahade anfacadii naftayda aminaa ilwaade ifka juhuradeeda isimkii wixiishooda kaad aslub wacaan idahade anfacadii naftayda jannadii adduunkiyo waxaad tahay ayaan badan innamada quxoone ishu milixsanaysaa aminaan ku sidataa kaliga u sidataa jannadi adduunkiyo waxaad tahay ayaan badan innamada quxoone ishu milixsanaysaa aminaan ku sidataa oo kaliga u sidataa inta noole joogto naalooda aynigan ayay qiimo dheer tahay marna kuma ilaawo ilaa iilka lay dhigo adun baan ku tabayaa adun baan ku tabayaa inta noole joogto naalooda aynigan ayay qiimo dheer tahay marna kuma ilaawo ilaa iilka lay dhigo adun baan ku tabayaa adun baan ku tabayaa